بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين ما يرك عاصمة ده حلما نذا قرن كه حلما نذا قلها دجان كه مروين كه مدنياش وبرجوجا لما تبوا حد السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن وحان وجهرين وما هذنا غي إلهي إلهي أيام ما هذله سوكه كه نهلكن إنو قاف ما قبنا كوكولناي ilaahayna waxa ka bareen sanado badan oo kale oo halkan nagu kulmiyo wadankeena oo isbeddel wanaagsan ka dhacay in waxaan mahadnaqaa oo kale wakiilaha in hoteelkan Mustafa Cabdullaahi oo hawshan maanta ay noo fuliyay ama ay noo suurtageliyay inaan halkan isugu maado ee walaalayaal anigu mid baan diishay hadal isdegaysan karayno fariimaan difarayo qurbujooga waxaan maleynayaa inaan bilaash uga imaan wadankii oo idan shaqooyinkii bilaash uga imaan oo aydan tigdo soo goosan oo aydan u dalxiis ma waqtigan wadankiimii waxa aad u timaadeen inaad ka hawl qashaan oo ka qayb qaadataan ololahan doorashada ee ka dhacaya ama isbeddel ka socda wadanka Soomaaliland maankan maanta insha Allah doorashada 13 November ayaad u timaadeen inaad ka qayb qaadataan marka laba fariimood baan difaraya mid waxa weeye anagu de waxa weeye halkaasan soo gaarsiinay idinkuna waxaad hadeen dadkii dalkan dhisay xisbiganna dhisay halkaan soo gaarsiiyay labadii wiiga ugu dambeeyay ee ku jirnaa oo aanu doonayna inaan dhisno Dr. Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo xisbiga wadani inaan dhisno oo soo saarno ayaa insha Allah aynu halkan isugu nimidnay idinkuna aad ka qayb qaadataan umaydaan inaad muraaqibiin kaliya noqotaan waxaan difaraya oo aan kala dardaarmaya oo aan ku codsanaya madam tiin qurbujoogii waqti badan aad ku soo lumiseen in aad kaga qayb qaadataan in aad noqotaan inventory-ga lugta oo aad goob walba taagnaataan qof walba goobta ugu dhowe isku qorayo oo isku qoro oo aad biyaha iyo raashinka iyo wax walba la daba taagnaataan dadkii noo fadhiya muraaqibinta ee ka shaqeynaya xafiisyada waxaan jecelahay inay ku tala gashaan qof waliba oo qurbe ka yimiday على الأقل إنه بقول دولار كويبي أجبك أو أيضا علن ديدين أو أيضا شلاي ديدين أو أيضا ستيكر ديدين أو أيضا بلاد ديدين قفل بينه تقو تشات سكين تقو وحي أجبه هو بهي وكذا قيب قادنا يو وسوا شخصيا نضاو نضاو بعده أو أيضا حفيسيا ده كسو مكان كسو جبين أيام تقو عد سنة يا أو أجب خاصي أديار ستان نول بتولد كسو شيء نول بتكمل كسو شيء وتقو وسوا أجب كيسي أستانتي اسمه قوتا halkaasii uu ku qaybiyo arurta iyo haweenka iyo dhalinyarada shaqeynaysa ee halkaas ku codaynaysa aad u qaybisaan ayaan ka codsanayaa insha Allah in waxa weyn kulli sawirad ku mashquulsan tihiin waqti baro waa xilli dambe waxaan ku soo dhaweynaa wadanka insha Allah sanadka sanadkiisa inagu oo haysana dawlad cusub oo wanaagsan oo madaxweynuhu ugu hoggaaminayo ayaan insha Allah isku soo noqon doonaa xaflada xafladeeda madaxweynuhu ku qabsan doona insha Allah madaxweynaha ku qabsan doona xafladda xafladda qasab ku qabsan doona insha Allah in dhimalaha in alqasar ka bixi doona kulli boo salaamatiin inaan wada shaqeynaa doonaa xafisadeeda kaalay soo boqda nala shaqeeya gacmaha is qabsada yeel ilaawi goobaha idin ku dhow inaad biyaha iyo wax walba la galab taagnaataan cadceeda daladaha aad siisaan intaasan de kaga bixi waxaan ku soo dhaweyn doonaa maayirka caasimada saaxiibkay أتكلم أحمد موجود وقران سان وينو صوحي لدور الشركة كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أديه مال كستا كوبي حبي لشا ودر هنا لقاعد صادر مال والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كم عارف كون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد